wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goonee aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin haandhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeere adigana ma qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye allay leedah dulmi doono dulmi diidan aragne dulmi diido dulmi doon hay isku noqon dad cadaalada dadka maqashi sharciyana dumi ka digtoono dab hulaaqay noqote den dambenton dib u bixiyaan ka dardaarmay ka digtoono dab hulaaqay noqote dulmi doono dulmi diida la ragne dulmi diido dulmi doon hay isku noqon waxa la yiri aqalkii daagaarahi waa inuu dardaarmaye dulmi iyo xumaan looma dhigo duriyad daadiye daayirti sidee ugu sharci dawladnimadii waxa kale oo intaas ku daray niman yahow nin duqahan he haa doqoneeyay war ninka soo duqay ilmaha dawladnimada uu sharci waayay muxuu u dhihi waayay dawladnimo jir dawladnimo joog daadii ma hungoode daadii ma hungoode ana dawlada ana darajale waxaan doona fali ka digtoono dib hulaaqay noqote wardad ku asan aragaasan dawladnimo hal haba ma ku goradaayan dalku idace diinteen furgaal ee dunyada nool dawli imbaahanaayeen waldane yow dawli imbaahanaayeen waldane yow dawli imbaahanaayeen awgane yow geedal imbaahanaayeen haytaa waxaad sheegaysanay ahay dheego ay tan kan dadkan guwin dooyay kan ili bugdaay ka beka asay war adeer dawladnimo waxba kama taqaaniin Soomaaliland dawladnimada ka barta arada duursi digir la ugu tuma taqaanina dambiilaha soo qaataana digir groodiin baraay arnaga shibna diirta ku eko maada waan baa muxuqta bayaqaan qandaqada daweyn qaaday ari cibta noo gur argoocsada noo qada war aan igu bukuureydan quriya aqaana ebo sinta igu ronaw wari ajira iyo inay barsanisan abuud lu kurtaan anda baahsiin ka hayte warnimay waa boojaysantii kooda badda hal galo qood madafaye qara ay diiriya waan qood madafaye qara ay diiriya waan war adeer maxadiis ba ku badashayn nimay wax miin shaga kawaab iyo kibis iyo kalaamud iyo cunki la leefoogi aw yaqay cun xaal laga cunaa qumayaha ku cunte warwar ma haysiine todobaadyadii hore waa timid hawaneyaashu isku dhaganaayeen hayee todobaad kalmay ay kala fuqeen todobaadyadii xigena waa tii culimadu isku dhaganeed arada yaab waa todobaadkan yaa isku dhagan he todobaadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dawladda isku dhaganaa jireen iyo culimadii ba isku dhagan dooro bi waraabas iyo waraabas oo iska haysadaana waxaan maqli jiray ilaahay oo culkaan culo bix haye mugaculka dawladda culaa galay maahino war culimada Cabdiraxmaan ku dhagan iyo dawladda miyaa laba kala kuwana waa u xiran yihiin kuwana waa u shaqeeyaan allo urubihi allo urubihi allo urubihi way adkaato way afbeeshe allo urubihi war Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lagu haysta isagoo dumar u qudbaynaya ayuu wuxuu yiri ya macshar dumaru in leedan xaqiran baa waad ogtiin gabadha jarmalka xunqurta Angela Merkel rag badan ka sarreysa bal qiisa gabadha ayuu quraanka lagu amaanana hoggaamiye Yemen boqor ka ahay marka wadaadada dhahaya dumarka aqligooda naaqusa iyo diintooda jeebkoodi kala soo baxeen meel ay ku qorantaana male ayuu yiri Cabdiraxmaan marka halkay ka ogdo halkaas ma hasmi aada ka lug beesa war meeliga ka haaska ka to wadaadidi hore bilaandama noo muqaalafay jirna wadaadku u soo noo hata baa isan sheegasan bilaanday noo muqaalafaynay aroo ninkan been badana yaa yiri balka raqiis waa balka waa qaaliye war war maaysiine sheekh xasan daara waas baa leef soo galay
leefjeed aan gorade muhu aha bahalkii hakaday horta sheekh xasan daahirna leefka iska ma dhaafamiya war leef dhaafi ma haya warka naga dhageyso sheekh xasan wuxuu yiri abdirahmaan abdul shukur wala talin haya ehelna waan nahay ha toobadkeena toobad waa furan tahay wuxuu kaloo yiri sheekh xasan abdirahmaan aniga aqoon fiican baan u leeyahay gaaladu wuxuu ka dhaadacsinay inuu yahay nidaam dimuqraadiya wax ka san abdirahmaan beec baa u yihiin diintu waa u beec dalku waa u beec wax walba beec u yihiin ruuxaani meedinaya dawladdu maxay muqtar roo leef inuu soo galo ogolaawaysay war wala kala isii yaanay san yahay xasan habsi go life ka ku bartay marka muqtar roo baa una hoga ku jira asiga waa baradona war xasan daar marku arinta abdirahmaan ka hadlay wuxuu yiri qaladka abdirahmaan culuma badana ka hadashay hatta waxaan arkaa ayuu yiri sheekh soomo oo si fiican uga hadlay kaftana waa ku sii daro wuxuu yiri sheekh soomo toddobaadkii hore xadiis bukhari ku yaalay inkirayay ayaa u soo dalishaday xadiis kale oo bukhari ku yaalay arinta abdirahmaan yaa ilaan biyaha waxay noogu soo fatahayeen culimadii isku fatahdi miya war sheekh soomo warka ma haysana kala wareeg ba ka dhacday wuxuu yiri xasan daara weys fadwadiisa dad badan ba ku dhamaaday wuxuu inta ku daray arinta abdirahmaan kama hadli karo arintiisu waa ka weyn tuu dhawaa ka weynta ma waxa uu ka wada hadii furuq yimaada waraabo farakaleef naqda war sheekh kadu ma weeyna qotay wadaad ko dara wadaad arada ani culimada waxaan dhihi lahaa talyaani waxa siri waa hay fajiiste adaaja luntaana biyaano dal cadaan tartiib ko halo fuulo aloosha kanudgo ay haa talyaani iyo culimii su keen naga shibde sharwaha ku waafaqde culimu ayada wax sheegte yaa wuxu sheega warnimayo abdacaasid gurbi wariye leeyda wuxuu yiri abdirahmaan abdishakur 10 sano waa meel kasto tago loogu eedeynay ninkii badda gatay isagana wuu isdifaacay haddana waxaa ku furmay dagaal kale marka waxaa looga baahan yahay inuu meel walba ka shahaato quraanka jeebka uu ku wato sheegana sugnaanta quraanka xadiiska iyo inuu cadeeyo islaanimadiisa weliba haddii nabi ammaan uu ku dari karo arriyadaha war ma haysiina abdirahmaan abdishakur mar kale uu shir jaraa'id qabta wuxuuna yiri minaan dambaabay inaan ilaahay u toobad keeno waa ogolahay laakiin warkayga sidaan u sheega siyaan ahayn oo ka gadisanaa laga dhigay arada hore waxaa loo yiri si xun wax u sheeg saaxirka waa ka daran yahay arya adaa sixrana warka iga sug muga wuxuu yiri culuma usulda oo uga jeedo culumada dawladda aa warkayga iska daba gedgediyay argagixisana waa la soo adeegsada in lay dilana waa lagu fadwooday hadda wixii aniga isoo gaara ayaa kaaka mas'uula waxaana ku adkaysaha waagadan rag iyo dumar ilaahay agtiisa inay ka siman yihiin warwar ma haysiine xala madaxweyne farmaajo wuxuu caa sharaf u sameeyay dhalinyaradii ka qayb gashay shirkii dhalinyarada ma ka cuneen he arwaa wax la isweydiiyey muxammed meeqa dhariyaa la kariyeyna maysiin war siday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lambo kolkoo dhalinyartu qudbeeyana warwarka naga dhex gelin nin caa sharaf madaxweyne nin hela asaga nasiib leh malaay ma ku jiray maye dooray u badneed war luuqa dhaylada ka eeg luuqa dhaylada war waad waalantihiin ina dhageysta madaxweynuhu xala dhalinyarada waa la hadlay waa u qudbeeyey khudbadan qorin lahayd mas fiijeebiga haayti madaxweynuhu si fiican dhalinyarada ugu qudbeeyey aadna waa u dhiri geli wuxuuna yiri ilaa iyo hadda lama oga qudba shira xataa ma qarsoonto aakhirka madaxweynaha wuxuu yiri waa la ogaa warmayo khudbadii madaxweynaha ilaa hadda cabdinuur ma soo dhaafin war adeero ma kulan kurbaa laqdeen idinku warwar ma haysiina xeerka doorashada baarlamaanka doodiisu ka socoto waxaa ku jira la yiri qodob dhaha iyo maalinta madaxweynaha la dooranayo qofna ma hadli karo baroordiiga oo nidaam xataa lama dhihi kara miya doorashadu hadday dhammaatana qof juuq dhihi karta ma jirta maahino warwar ma haysiina qodobkaas waxaa ka hadlay xildhibaan sakariye wuxuuna yiri waxaa soo diyaariyey agoontii jeneraal gabre kadibna baarlamaankii buuq baa ka dhashay guddoomiye mursale wuxuu ku amray sakariye inuu qodobkaas raaligelin ka bixiyo yaa gabre ma gurugaanyow nagu heystaa muga war gabre ma noolee agoontiisi baa lagu sheegay maskaxda beele maday mursale codkaas raaligelin oo ka biyo madu isleeye dadka intaas nidaam ara rabbi salliima inuu kor gaadu waay war xildhibaan fiqina wuxuu yiri sharci cusub ee doorashooyinka waxaan u bixiyey walwaltira warwar ma haysiina guddoomiyaha shabeelaha hoose najax wuxuu yiri miinoo dhilka la isku waasay ayaan qaati ka taaganahay dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan oo kale intiqaab miinada lagu baaro warnamiya ma haysiin lahaa qalab bayba ka horeeye itoobiyaba miinada waran lay shugshug siyaasa maay waran muntumadaana adeero miinada haddaan dhulka lagu aasin ma cirka lagu aasaya arwar ma haysiin axmed madoobe godkiisa biyo ugu gale yaa dabaal ma yaqaana miya webiga jubiga fatay seerar miya la aqoonsaday war maya xidig baa la aqoonsaday
oo isagu markii hore god biyo gal ee maxaas u galeeyne warmaya waa diin god gal gore god gal warma wasiir oo mar ba madaxweyna jubalaha noqday war waad marantiina warkaan naga dhex galeeyne dagaysta haya masjidka axmed madoobe garee laga dhigi raba marka awowgi lagub ilaahay ba wax ka oranaya taa war waad nagu walaateen warkaan naga dhexaysta diyaarli kismaay ka baxay oo keen yaaday waa la joojiyay leeyd heshiiski u huri oo farmaajo galeen afulay ala kulli hal hada kadib axmed madoobe haduu keen yaadiyo waa inuu wajeer mara ama muqdisho somara diyaaradu si gaar ah ilaahay ilaa ka fanuusay ilaa kor gaaday arada galmada dawlad malaha dhismasbiil sidii uu kala taagtaagan yihiin wal hadda galmadu go dawlad laana ee Puntland ku dagaalamayeen afar waaqo arya Puntland dawlad waaye rayid lama dagaashay hawgafin warayidku ayaga dagaalamayay dawladu kuma jirto war Yusuf Cali Samatar Ali Khalil galay irneel magu og yahay murtida manta aan maqli jiray walimaa wax ma idin sheega nimba waxa u darane geetimir abuurkiisa lay keenay laba sano kadib timirta ma ka cunaa iyo arraan wax ma ku sheegaa wiilkaada wiilkiisa cunayo war war ma haysan dalka xaaladda ka jirta war ka ma haysan ana dhageysta xalay qisam murugo laha dadon gabay dheer ka sameeyay ashaan gurigi u doontay intii zalay u guraayay ayaan suuqii ku laabtay waxaan tagay laamigii jardiinkii baan faristay ayartii baan dhamaatay asxaabtii baan la dooday abaar kadib baan dhaqaaqay anoo gabar meel la taagan ayay bisad yarina dhaaftay waxay gashay xaafadeena ilaa way baahanayde jikadii bay soo abaartay canjeela la ii diyaarshay daboolkii bay ka qaatay ana saudiiday baasto yaan yurtii waa xanaaqday safiitada dowlad saaran ayayna markii ku booday asay naxdintu ka qaaday maxaajirkii ka raacay qaniinyadii ay ku boobtay lugtiisa dhaawac gaaray sayntii bay kala bargoysay cidina daankay ku jeexday haraatina way la weysay habeenkiina qayladiisi ayaa laga seexan waayay aroortii waa barkiina ayaa dhaqtar loola cararay ilaa jidadka xirnaaye intuu sii dhiig baxayay ayuu gaarigii la daahay markaasuu geeriyooday allahu naxariista kaase kuwii kala maxaa dhib haysta ogow madaxdii dayacdayna haddaan laga keenin mooshin bisadi jiir dhaafin mayso waxaan ku samaynaa sheega